OIC ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Pakistan Master Shah Mahmoud Qureshi. Kulanka labada mas'uul ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka ee dalka Pakistan. Shirkan laba geesoodka ah ee u dhaxeeyay labada mas'uul ayaa daarnaa xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhaxeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Pakistan. wasiirka arrimaha dibadda dalka Pakistan mudane Shah Mahmoud Qureshi oo asagu lahaa casuumadda kulankan ayaa sheegay inay muhiim tahay iskaashi iyo wax wada qabsi wada jir ah oo dhaxmara labada dal oo la xiriira dhanka sayniska, tiknoolajiyada, difaaca iyo diblomaasiyadda. waxaa kale uu sheegay Master Qureshi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Pakistan inuu dhici doono heshiis is-afgarad ah oo u dhaxeeya labada dhinac kaas oo ku saabsan wadatashi siyaasadeed qalinkana ay si wada jir ah ugu duugi doonaan. asagoo intaasi sii raaciyay in Pakistan ay ka go'an tahay in ay sii kordhiso xoojinta xiriirka ganacsi ee kala dhaxeeya dhigooda Soomaaliya. dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa uga mahadceliyay dowladda dalka Pakistan qabanqaabada iyo martigelinta shirweynaha ururka iskaashiga